waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wax badan ayaa waxa la lahaa dastuurka hal bilaabo riya aha maalinkii labadan gudiin la magacaabay inkastoo ay ku jireen dad hore oo gudiyada ku jiray haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Soomaaliya wax badan oo dib u dhac aha oo dhinaca dastuurka in laga soo gudbay dastuurkan hadda maanta shaqadaan la wado waxaan ognahay inay nooga yimaadeen dowlad goboleedyada NCC oo madaxdii ka soo shaqeysay afarta dowlad goboleed ay meesha fadhiyaan afarta gudoon annaga NCC waxaan aaminsanahay inay taa waxa lagu dul shaqeynayo waxa soo qabateen hawshii badnaa soo qabateen idinkoo matalaya dee dowlad goboleedya ayaana kulli laga wada yimaaday dhalinyarada meesha joogta hadda waxaan maqlayay gudoomiye gacad wuxuu yiri gadaal hana loogu soo celiyo weli waxaan aaminsanahay gudoomiyo inaad tihiin aabayaashi annaga waxaan nahay dadkii la dhalay oo xagga aad ka soo dirsateen guddiyada waxa ku jira waxa weeye dadkaa soo dirsateen marka warqadii aad soo dhiibteen oo shanta dowlad goboleed iyo madaxweynaha ka soo shaqeyseen oo aan noo keenteen weeye waxaan hor yaallo oo laga shaqeynayo ugu dambeysay shantii oo wax yar dhiman inaan ka soo tagnay saan sagaalkii meesha u soo fariisanay duhur aan ka aadnay casar aadnay maqribka iyadii oo maaragtay aan fadhinno laga aaday maqrib waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo idinkana mahadceliyo odayaalaad waaweyn oo macde sanataro ah ay fadhiyeen ilaa iyo waqtiga aad dareemaysaan qaar waxaa laga yaabaa daawooyin xataa inay qaataan qof kasta oo maanta sanatara oo xildhibaana waxaan aaminsanahay inuu rabo 329ka intooda badan ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan waana mahad ilaahay oo waqti heer la soo gaaro ayaan aaminsanahay inay tahay inta yar oo maskaxdayda ah oo keliya aan rabo aan rabo inaan ku daro waxay tahay dastuur la-aanta dastuurkan wuxuu rabaha ahaado laakiin ilaa iyo 2012kii ku meel gaar ayuu ahaa isagaan daba soconnay ha iska hor iyo daba yimaado in laakiin uusan noqon dee kitaabka masumulka ah ayaan la kala babedelin xataa hadda hadday wax khaldamaan waa ogtihiin oo waa laga daba tegi karaa siduu doona ha ahaado in hadda la dhammaystiro oo gacanta loo taago la dhammaystiraa wax kasta oo ka khaldama 5 sano kabacda ilmaheenna iyo ilmaha ay dhalaan baa siiba bedeli doona tusaale waxaan rabaa inaan usoo qaato magaalo madaxda Maraykanka waa magaalo madaxdii 3aad dad badan oo Maraykanka yimaada meesha fadhiya Washington DC waagi hore mar Philadelphia ahayd state kale ahayd kulli waa la wada bedel maalin walbana amendmenta lagu sameeyaa ka Maraykanka marka hadda inaan laga dhigin oo innaga nalama matalo qof nooguma jiro ama maanta halkaasaa khaldan inaan la dhihin ee la isku dulqaato si 5 sano kabacdi waxaan rabnaa ka bedelno 4 sano kabacdi ilmeenna wax kale ay ka bedeli karaan laakiin maanta dadkiina mas-uulka ah oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaasha dowlad goboleedyada oo ay ka soo bilaabatay waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaan nagu boorisaan gudoomiyahayga gacal wuxuu yiri in loo imaado ani qofka ugu horeysaan ahay intii xildhibaanaha soo kaxeeyana inaa ii sheegtid aan magaaladaada kugu imaado haddii na soo dhaweynay sidaa noo haysa culayskayga na qaban kartid xataa baarlamaankeena in lagu furo mar runtii anigu waa soo dhaweynayaa oo maaragtay ay socoto maalin la tago koonfur galbeed maalin la tago Jubbaland meel allaale iyo meesha dastuurkan uu ku dhammaystirmayo in gacan lagu qabto loo fidiyo ayaan soo dhaweynaya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadcelinayaa labada gudoon waddanka anigu dadka wax qarqariya maahay weli waddanku waa 4.5 gudoonka waxaa lagu soo qoraa 4.5 aniga nalaba matalo iyo hebel baa ka maqan dee awalba reerreer baa bahalkan lagu qoray reerreerkiina waa ku wada jiraan oo waa fadhiyaan wax matalaad ay ka maqan tahay ma jirto marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka labada gudoomiye oo labada state oo ugu qaylada badan hadda ka hor baa waxaa la yiri nin dhintay oo beesha shanaada ilaahay u naxariistee professor oo la joogay Djibouti baa nin wuxuu yiri beelaha laga tirada badan yahay badaway anigu horta dadka minority-ga aad ugu faana baan ahay oo jecel inay mar walba sheegaan sababtoo ah minority-gu waa dadka keliya waxna dilin waxna dhicin majority-ga iyo landheer aan ahay waxaan aaminsanahay inaan qof walba u dili karo qof kasta uu dhici karo ninka landheera aan laga daba tegi karin marka aakhiriya adduunba anigu minority-nimada aad baan ugu faanaa
marka labada gudoomiye oo gudigan haysta waa labada ugu qeylada badan marka odaygaas wuxuu yiri dadka laga tirada badan yahay dhihinina ah dadka laga qeylada badan yahay dhax ilaahay uu naxariistay mawlid macaane marka labada ugu qeylada badnaa baa wada oo labada dowlad goboleed aniga waxaan soo dhaweynayaa in la adkaysto nin walba mas'uul uu saaro buuggaas marka la dhameeyo dastuurkaas saxiixina in ilmihiina ay u noqoto legacy marka waxaynu ugu noqon kartaa inaynu geesaha qabanno oo aynu jiidno waa soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddiga labada guddi aan markiisa runtii u mahadceliyo sababtoo ah qeylada ugu badan ayay ku dhacdaa ayagaan eedaynaa walaashay muumino iyo wasaaraddeeda aada iyo aada ayaan iyagana ugu mahadcelinayaa inta ka soo shaqaysay oo dhan inta markasta dabada ka wada oo rabta inay nacam hore u socotaa berri ka maalin ayay meesha ka soo bixi doonaan waana idin mahadcelinayaa aada iyo aada ayaa u mahadsantihiin.